هلا هلا هلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب ملك سو الدنيا ضد على ذلك جوكتان ومرك ليو برنامج شيدني تحناها تكلم سو تين ايرو تي في وبرنامج كني تحناها لما قعد بحي جي يجينا مغن يا قلبيت جي يجينا مغن يا قلبيت ما أنتوا حنا سو غانم دونا حبينا نو ما عدرنا سفر كي قبل ذا تانا اليابان. inta aan ugu gelin barnaamijyadeena wax naga xasuusina wixii tala iyo tusaale ah inta badan inaad nagu soo hagaajin kareysaan emailkeena airotv@gmail.com barnaamijkan waxa idin daadayn doona anigoo ah suuxa Febrone. barnaamijkeena aan geeyayna magni galbeed marka hore waxaad uga barateen inaan inta badan in kaga soo tabina in caashashay ee galbeed ee dalka weynaha maanta loo yaqaan Ethiopia ama dulki kabal loo oran jiray. maanta waxaynu u gudbeynaa koonfur galbeed iyo hoos ilaa iyo dhinacyo ruka maanta loo yaqaan Kenya. safarka gobolada Tana iyo Liban ila socdo Tana waxaan ugu yeeri doonaa saddexda gobol ee laga hoos saaray goboladii la isku oran jiray Northeastern Province ama goboladii lixda ahaa ee bulshada Soomaaliyeed ay deganaayeen wixii ka horreeyay saddex iyo lixdankii. saddexda gobol oo run ahaantii maanta loogu yeero ama la hoos geeyey deegaano ay ka mid tahay deegaanka loo yaqaano Embu oo ah caasimada gobolka maanta loogu yeero Eastern Province ama gobolka bari ee Kenya. magaalooyinkaas oo kale ah sida Isiolo, Marsabit iyo Moyale ayaan waxaan ugu yeeri doonaa gobolada ama gobolka Tana sababta aan u cuskadana ama aan u cuskanayana waan idinla wadaagi doonaa. hadaba barnaamijkeenan wuxuu isugu jiri doonaa qubano yaal taxana noqon doono oo goboladaasi laga bilaabo xubin aan ugu macdan tirsigii taban taabadii Nairobi iyo tirsigii Isiolo dhulkii la dhacay oo weli dhiiloon ama ooyaya hubqaadka dadka iyo muuqaalo dheegag leh ruuxaamaha neecawda nuuga iyo gobolada Tana, Liban, Dawa, Bali ilaa Buurta Qundura iyo magaalada Moyale oo lafteeda u baahan inaanu isdul taagno oon wax badan ka faallano ayuu barnaamijkeena noqon doonaa idaman leh. maanta waxaan ku daahfuri doonaa xubinta ugu horreysa haduu ilaa yiraahdo daawadayaasha dhammaanna waan soo dhoweynayaa. waxaan ku furi doonaa xubinta koowaad asxaab kale irdhowday iyo waayasamac. goobtu waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Nairobi sida caadada ah waxaa la yiraahdaa magac ahaan waa magac asalkiisii hore kasoo jeeda eray ku qotoma in ay micno ahaan la micno tahay dhulkii biyaha qaboba ay kasoo burqanayeen ama dhulkii ay biyaha qaboba fadhiyeen waana luuqada qoomiyadda Masayda. barnaamijkan waxaa kaloo ku jiri doona qayb aan ugu magac daray noloshii Nairobi oo aan kaga hadli doono wax badan oo beriga dalka Kenya ka jiray gaar ahaan Nairobi iyo waayihii adkaa ee bulshada Soomaaliyeed ku sidkana. waxaa kaloo aan barnaamijkan ka hadli doonaa qoomiyadaha Masay iyo Sambur ama Samburu ama Sambure oo taariikhda ay meelo badan ku xusayso in ay dhaleen gabdho Soomaaliyeed ayaan ku xusi doonaa. waxaa kaloo aan ka hadli doonaa deegaanadoodii asalka ahaa Masai iyo Sambure ama Sambur ama Sambure halka ay kasoo guureen. waxaa kale oo aan ku xusi doonaa dhaqamo cajaayib ah oo qoomiyadda Turkana iyo isla falgal dad Soomaaliyeed ama rag Soomaaliyeed oo ka guursaday hablo badan oo reer Turkana ah iyo dhaqamada aan ka soo wariyay ama aan u soo joogay oo aan ka waraystay ayaan barnaamijkan aan ku soo qaadan doonaa. maanta waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso asxaab badan dhulka la irdhowday oo daafaha dunida maanta ku kala nool in ka mid ahna ay geeriyootay oo waqtigoogii ku haleelay meelo kala duwan. waxaa leenaa kuwaasna Ilaahay u naxariisto. asxaabtaasi run ahaantii waxay ahayd waagaasi waqti sam oo aan oran karayo wax kasta oo waagaa jiray ama jeebkaaga ha yaraada ama ha buurnaado noloshaasi waxay ahayd nolol aad u qiimo badan oo aan marnaba la sisteen nolosha maanta aanu aaminsannahay inaan horumar iyo higsi ka gaarnay. waxay ahayd xilli dadku u badnaayeen sindeer ama teenagers oo noloshuna ay dhadhan lahayd dadkuna ay wada ahaayeen dibi foofay weli kama dambayso oo ay ahayd habeenba halkaad soo gaadho iska seexo sidii waraabihiina dhankii loo eriyo ayaa loo baxsan jiray. tabantaabo iyo asxaab badan oo meesha ku lahaa oo dib ka xusi doona ayaa waxaan u wargeliyay inaan galbeed u qululayo ama aan galbeed iyo u kacayo dhinacaasi. dad badan xilligaasi way ila yaabanaayeen oo waxaa jiray nin waliba waxa uu dee hoosta kaga jiray cid mas-uulka ah oo hadduu meel tegayay hadduu joogayaba
شهادة كلا صعود تحسيد الدينك لكن أنا جو وحناها نن ملاو قومنا يوم أما وحى يجوا صعودي وحى اللي رادا دلنا دلنا شيء جا هدول عيسي هاي أما وياه فصو بيك بوحان أما عاد بيك بوحان وهذا كرهنا لقى دام هذا ودول هين وهذا سمعلك استعمل مسك هذا أو واحد أحسن وحى اللي قنا دلنا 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 تحسيد أيام أنا جا مركا يجوا صعودي ده بدنا أنا يرتي أصعبتي ده إن بدن وحى يقولتنا أنا نسبي من وأنا بودا دير أنا كل ده خادن لكن سهر وشجي هو ملي يالي صعبت أسي دي بأيام كسوح سودانا سوح سوح هذا كم ده أيام بس لورنتشري أم كوتش لورنتشري كامبا أيام كم من نقدي دادت كي ديوان كوغل لوكو قري أفكار ساري إمبو يوم قال ده لو يقان ذكى إلا يو حنقص على سيلو قالوا يكاسي لمن كلا ذكى كاراتينا برانجا nyanyuki intaba mid waliba waxaan ka sheegi doonaa taariikh ayaan kaga hadli doonaa laakiin maanta haddii la iraado inta waqtiga iga siiyay ayaan dul mari doonaa magaalada Nairobi markaynu ka baxnay goor hore oo subaxii ah ayaa dika waxaanu barqadi ama xilligi bariisinta ayaan magaalada dika marnay dika marka aan dhinac marayno ayaa waxay ku soo dhacday xusuus magaalada dika duleedkeeda ama caasimada magaalada dika duleedkeeda waxaa ku ol jiray mooro ama waxaa ku ol jirtay kam ama xero loo ooday dad qaxooti ah dadkaasi waxay isugu jireen Soomaali iyo Ethiopian waxayna ahaayeen asalka dadka meesha la dajiyay dad loo dajiyay qaab siyaasadeed maysan ahayn qaxooti caadi ah oo shacab ah balse waxay u badnaayeen saraakiil iyo madax iyo dad dowladaha Ethiopia iyo dowladii Soomaaliya ee qaranka markay burburtay la dajiyay halka markaan marayo ayaa waxay ku soo dhacday maalin maalin kamid ah oo aan meesha ku booqday rag aan asaabnahay iyo dad aan ehelnahay oo meesha deganaa ragaasi waxa kamid ah Axmed Halaqay iyo Maxamed Bariise oo loo yaqaan Ilxiiq labadoodu maanta joogan Soomaaliya haqiiqdii dhinac magaalada xeradaasi way kala qaybsaneen Ethiopianka magaalada markaa degan waxay u badnaayeen ciidamadii iyo saraakiishi iyo madaxdi dowladdi dirgiga ee Mengistu Haile Mariam ee waxa la sheegay markay ayeen tagay tiraba ilaa 3-4 saraakiil waaweyn ah in magaaladaasi ama xeradaasi dhexdeeda lagu dhaxdilay nimankii TPLF ka imika laga qabsaday dalka Ethiopia waxay awood u lahaayeen in cid allaale cid ay dareemaan in ay ka arsanayaan ama ay ogaayeen in ay qutun u hayeen in ay meel walba kaga soo arsanayeen ciidamadaasi ama saraakiisha sarsare meelaha lagu dilay Tikon ma ahayn waxa lagu dilay oo kale magaalada Nairobi, Garissa, Mandera, Wajir iyo meelo kale oo fara badan oo qarsoon magaaladaasi sida ayaan u dhaafnay oo u gudubnay waxa jira run ahaantii gobolka loo yaqaan Central Kenya oo xarunta u tahay magaalada Nyeri inta badan ay degan yihiin qoomiyadda ugu badan la yiraahdo waxa weeye waa Kikuyu ayaan wadadaas aanu sii xulnay magaalooyinka Murang'a iyo Karatina iyo waxaan ku arkay wax dheega kale oo weligaa arag runtii waxa weeyaan dagaalka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed oo naqaanay dadka waxay u yaaleen qaab teltel ah ama qaab aan dadku ay isku badneen jaantada juqraafiga Soomaaliya marka la eego waxa meelaha qaar lagu qiyaasaa 200 kilometer ba in ay geeyeen dad aanan ka badneen wax yani aan tooba aan ka badneen laakiin dhulkan magaalooyinkani aan la ka hadlay imika Murang'a iyo Karatina waxaad moodaa koronkor ama ayax baad moodaa waa dhul qoyan oo dhirtu ku badan tahay oo aad isleedahay Kenya kale waayo Kenya inteeda kale waan tagay way ka gudisan tahay North Eastern Province asaga warkiis iska daa coastigana waa dhul engegan gobolka kaliya ku sii xiga waa qayb ka mid ah Rift Valley oo qayb ka mid ah Rift Valley gobolka Liado isagana wuxuu u badan yahay geedgaabka iyo cawska oo waxa ku badan waxa loo yaqaan safaanaha geedgaabka iyo cawska ku badan gobolka la yiraahdo Westiga dhinacaas Busia iyo dhinacaas jira ayaa xoogaa ku soo dhaw laakiin deegaanka Nyeri halka ay dhacdo iyo Karatina iyo Murang'a waa meesha aad soo oran karto waa meesha ugu dhahan uguna dhir badan uguna roob badan uguna qabow sababtoo ah waxaa dusha kamera dhulbaraha ama equatorka ayaa dushana kamera marka waxa loo yaqaan rainforest ama yani roob kalaan
والبراحة قبل هذا أما الديجان ده ولو أيام مدينه كبدانية ضد كلام ده يعني جوارده وحيكون صعدان يعني خنجر يعني واحد مدى إن ضدك حرقل لكو حيو ترى ده إنت اللي إجهين نيروبي أما إسلي أيام وحنون كو أركتير ني مركا آت سكسن ون إلا يو 12 أيام لدوافي تري يعني واشيكا عنك شيكا إنتون إن شاء الله يعني واحد تري وضد السجالات يو وضد اللحاد نان ستريت سيكس ستريت والله ودوس دين عيالس فيد يالا أي دتكو أدم دسيدي إني كنت وافي يا مكالمة ولا وريك شري شخص ومن بتكسر بلاوي لوك عرف كاتجي إلى ميل يادو شورا شورا ياك ميل يرادو أو بس كناك أو كل واحد أو كل جوين أو كل شري يو حافظي كلا كسي دجنات لورن جري بانغاني أيا كوي مانيسا هل كاسن تلوك كسر بلاودو يا شخصين ثري سان سيري ماشي كتالة سينما دي كتالة سينما دي كاليفورنيا حافظ الأوريج جري هل كاسا لدوا في جري تات كمرك اللامي ده حريري هسا أيه وحق صعدان سي عجايبة مركا دي تينيجز بالله هايو تات وبنو قرقرانو نلوشو دو دمبا يعني ولا أيا الله ولا حاسي مركا أيا اسكو دي إنه اسكو دي ريريو nin de loo mitir ah oo de xoogiisa iyo gacantiisa iyo jirkiisa inta leeg yahay de ugaalo cun ah ayas doonaysa inaas ku dheereeriso kolkaas mar khar wax dhaysta garab halka lagu dhufto ina sidii baashi loo rajin fataatirti ad sida u reegato adoo saa u reeganayo mid kale kugu iman dabadeedna halkii baad ku noqon mid kale kugu iman halkii baad ku noqon waxyaabo badan oo caasan ka sheekeyn doona insha Allah halka marka karatina iyo muranga yaani dadka sida u socdaan wasi aad ajaaybo ah inta marka karatiina iyo muranga u gelin muranga markaan dul istaagin waxay ku soo dhacday sheekayna dhaxmartay ninkii kuya ah oo tukaamada guura yaani nin sharshaari oo gidisay ah tukaamada guura waxa la yiraahdaa Nairobi waxa arkay sa rag waaweyn ayaa waxay sameeyaan dhar ayaa garbaha la soo gashanaya jaakada la iibinaya jaakadahi markaa waxa la sameeyaa dushal jaakad baa dushal saaray inta kale waa la dusaaray inta kale waa la dusaaray ninkan uu socdaa intaas uu leegay jaakada dul saaran dhinacaan wuxuu ku wataa saraawil dhinacaan wuxuu ku wataa fanaanado ragga dharka ay ibsan jiray way garanayaan maanta America iyo Australia iyo Europe baa lagu wada nool yahay raggaasi ninkaasi marka waa weero ayaa loo rajiray wuxuu ahaa marka nin ay Soomaalida xaafada marka degan isla sida Mlankuba iyo areaasi ay u ahaayeen customer ama de macaamiil ay u ahaayeen marka dood baan dhaxmartay mal maalmaha kamid ah waa weero ayaa su'aal buu weydiiyay dadkii buu waayay markuu yimaadaba dad baan dhagax ku soo oran jiray shaar jaakada laga iibsinayay fanaanad yar oo qurux badan oo ajaayib oo soo ka wadeeyay laga iibsinayay sarwaal yaani tuuba iyo lee iyo maxalliyada alaabo iswato isku qofalin waxba laga iibsan jiray ninkii dhowr maamood buntu meesha yimid ayaan soo cidna waxba weydiin dib u noqday maalis dambe ayuu ayaan maal yar oo guluc ah ayaan isaga soo horbaxnay bariida kadib wuxuu igu yiri waxaan doonaynaa ku weydiiyo su'aal haye markaas uu yiri Rashid iyo Kuwabi Rashid waa inuu Rashid loo rajiray Rashid May markaas aan ku yiri Rashid maan baa kuwa Mareykani Rashid Mareykanka ku qabtay Mareykani ha wuu fakaray Abdi iyo Kuwabi Abdi maan baa kuwa Mareykani Abdi May Abdi Mareykanka ku tagay dadkii oo dhan buu soo tiray war Hebel May markaas aan ku yiri Hebel Mareykanka ku qabtay barigaana de Mareykanka la hadlay jiray oo wax weyn ahayd markaas aan ku yiri halkaas uu tagay markaas intuu xabaar fakaray ayuu wuxuu ugu yiri waxyaabo aan ka filin marka waan la yaabnaa ninka laakiin maanta waan u garaabayaa waxyaabo aan ka filin markaas wuxuu ugu yiri Mareykani ikuu ugaali Mareykanku shuruur miya laga helaa mise ugaali war markaas aan ku ruu shuruur ku dishay ugaali waa laga helaa haddana hareeruhu eegay ikuu greedy gideerinadu waxa weeye iyaduna waa bahal laga sameeyay galeeyda ama arabaxida la feendagay ayaa laga sameeyaa gideerina miya laga helaa Mareykanka waa laga helaa geerida soo degdegtay Mareykanka gideer u jirta xaq uu eegay ikuna maharagwa wuxuu soo tiriyay shan shay oo gundigu ah inta dhaqameedka reer Kenya gideeri bahasha dadashii ugaali maharagwa bahal kale la yiraahdo umboga yaani shan shay oo saldhigu ah ama gundigu ah intada ayuu soo tiriyay waxa ku jira inta baa laga helaa ninki waa u fakaray tabaan wuxuu yiri hebel iyo hebel iyo hebel iyo xaafada dhan oo uu yaqaan customer waa
يا مريكنك هذا مالت دمبي مركا مالت دمبي بيان هذانا سكده سوق كلنا نيك مركا تلاكو تلوكو مغنا سيدا يعني أرنك أو أنهم كريو إنه مركا سدد كاسة كذا بتجو وهالكا كستمر كسمه يستو أيو هنك زي هم يجيسيا مالت دمبي حقيره دقيسو هي مرتي مركا عنك جنتي أو كيان تقول حقو استعمالان أو أنا لا حد أنا عن مسكح الجوهايو أيو مركا استعمالي وحيويري كلمة أفكوا جاء بعيري مايشة سيو الرئيسي نينجوم عشان نلاش اللي رادو ما هو سهلا بس هو هذا أذك ما كان سام كويري أدي أذك تهينا ما كان سويري أنا جوه مال هم الصعدو وحنا سكود ديا كوا ضمبة الدلكي نكسوا هياما كوا ضمبة الدلكي نكسوا هياما أيام سوق يا بعيري هذانا مالك هلا أيام أفك وتشيدين يا مرتين نكا أما هذا الكنيكا أولي هاي مركا ونلايا بنا إن مركا كعنت ذهب لا يلا جهلو ونلايا بنا هبلي هبل هكاسي آدم ونلايا بنا نلوش وي أدكت هاي أو معها واح سهلا طب إنه واحد سوق دونا كوا الدنباء قد نكينا كسوا بحيد دونا ونلايا بنا مركا لكن ما أنت واحد نوق رابيا إن مدونيكا إنه يففعلها يا واحد دعيوه قا هلا قا إذا نوا حلفه كدمنا وحاي موجدو إزدابة سعودو أو لباتان سنة يكبضا موجدو سوماليا أو ودنك يكسو قحي أو يميد أو ودنك دقالة قشري برنامج كيكالان كقاحل جدونا هل كيبان كسي سعونينا مغالا دا مرانغا حسوس تاس مركي قول ربتان قدبني كارتينا آن تقني مرانغا وحاكالة ويدانا رنتي آن كسو حسوس تمركان أقمريو مرانغا يا كارتينا تولا ودو أو ودا حيسا أضاي سوماليات walla orinjiray ali oo maanta maleemay inuu gedahan inuu nool yahay marka nin aad u weyn ah ayaa wuxuu iga sheekeyay sheeko magaaladaasi labada magaalo karatiina magaalada maxsuula ka karatiina iyo muraanga ay u dhaxeysay in uu deganaan jiray nin ay walaal yihiin oo uu ku guursaday gabadh kikuya dabadeedna gabadha kikuyada ay u dhashay hab laba wiil laba gabdhood iyo wiil ay u dhashay isaguna markaasi waxaa uu degan yahay magaalada Malindi oo xeebta ku taal marka waqti fog baa isugu dambeysay dhaqaalaha isku qabteen dhaqaalihii isku qabteen darteed ayuu isna dhinaca ay Malindi iyo Coast qabtay walaalkiina xaqiiq kaga tagay marka wuxuu iga sheekeyay nolosha halkaas walaalkiisu uu ku guursaday qaybteena dambe ayaan kaga hadli doonaaydana waan ka sii gudubnay magaalada la yiraahdo Nyanyuki oo dhulkii aan soo socnay oo dhan cimila ahaan ka duwan Nyanyuki cimila ahaan marka la eego laba cimilo oo ajaayib ay leedahay iyadu waa magaalada loo asteeyay dhul baraha inuu maro marka astaan calan bahal astaan baa loo sameeyay marka waa magaalada marka Kenya laga hadlay astaanta goonida loogu sameeyay dhul baraha inuu maro sida inaga waxaan jeclahay jubada hoose magaalada Sanguni ma Sanguni ba ma xasuusto magaalada loo asteeyay Sanguni ay iyo Marion Guay iyo ma xasuusto laba magaalo u dhaxaysa Kismaayo iyo Jamaame u dhaxayso ay ahayd daawadaash idinka ay saxi doona Nyanyuki emila handina waxay ka wadaagtaa kala wadaag magaalada Thika oo qayb aad moodid inay engeg tahay qaybna ay qoyan tahay laakiin magaalada Nyanyuki waa magaalo buuraley ah oo kala rogan waxa aad uga baxashaa qayb ka mid ah shaahba laga beera sida la sheegay beeraha ugu badan waxa iska leh Ingiriis waxa ka baxa een ubaxa ayaa ka baxa qayb ka mid ah shaahba lagu sameeyay laga beeraba lagu anumaan arag ubaxa laakin kuwa ka baxaya waan arkay magaalada marka cimiladeedu waa cimila aan Nairobi iyo waxaan u dhaweyn waa cimila deerimaad ah oo aad moodid hawada ama naacawda North Eastern Province yani gobolka ama degalka Soomaaliyeed inuu ku soo neefsanayo aad moodo magaalada marka magaalo weyn ma aha laakiin waa magaalo town planning fiican loo sameeyay marka ayada I don't know haddii sida xaaladeed tahay baska marka aniga aan coachka aan saaranahay waxa uu ku socday markii hore Nairobi iyo Seattle laakiin coachka wuxuu ku ekaaday magaalada liyaado Nyanyuki aniguna aragti iyo falsafad aan hanbaarsanaa oo waxa jira safarka inaanan si toos ah loo dhameystirin oo magaalo ilaa magaalo la yaani safarka gawaarida loo raaco waa aragti hore oo mar dambe ka sheekayn doona goortay ugu dhalatay magaalada markan ka gabaarada ka dhacnay hoteeladii hoteelkii ugu horeeyay ee cunto
يو chief بله كينيا مركب نميت hotel إنك hotel ك وحنونا قانا مشوا حلاقوا عنا يعني مش مش الله صحيح ده نونا قانا hotel مشوا حلاقوا عنا وحنونا قانا bar and restaurant ضد بدن الصومالية بديبك قفصتي bar and restaurant كينيا ومشا غمر قال وفوده مركب bar and restaurant تراده لكن الصومالية bar and restaurant عن تلاقوا عنا hotel كنا والله صحيح إيه كستو ميلها قار البرجل ونجرو تليانة اللي استعمال جري هل كان مركا هوتيل كلا ماشاء الله سيحنا اللوجين بعلو يقان ماشاء الله جعنا هوتيل مركا هوتيل يلوجين سكو قفلان وإليهن دليل الصومالية أيو بس كان نهار دقي كوش كان نهار دقي أنا مركا واب سيدان دون يبا دبدينا مركا سنتي نلاش سيدي نلاش يجي دبدينا نوال بمشي سوح ولاي دد مدو يدد بدنو كلا أو يعني ديجا كاسي قارق صارنا أنا خورم بوا الصومالي كها هل كيما كودا داي هوتيل كيما قال انما الصومالي يسبا والسلام عليكم وما الصومالي تنها اول بل برما وما هذا هذا محمد شاهد انا مركا يعني دين عن يعني ايست بروفنس يعني تاريخيه وان هي لكن كما نفيلين اني دات صوماليه اي هلكا ييغا سو بخي كران انما دوان استوجيني وحنا نقدا انما غرا او انما صوماليه او بيشا غرا ودشاي او ميشا هوتيل يي لوجين كو هيستو انما ديبان مركا ادجيي وحي رادن حقت كو سوتا او رير كيني ورير مجري حنا سوده balay waran boo idinka baayihiin iyaga waran maxamed shaayde keenay marka dhalinyar iyo waxay waa laba nin oo dhalinyar ah iyo nin markaasii ka weyn oo iyaga mas'uul u ah marka iyo reerkoodi oo degan dhaadhac magaalada faras magaalaha yani townka dar reerkoodi oo degan marka waxaan ku jiray bal meeshan iyaga waran oo waa maxayo dabadeedna sheeko dheer oo taariikhda deegaankan sida ay ku soo dageen ayaa ina dhaxmartay dib baan u dhiganayaa taariikhdaasi habeenkii meeshii baan oolay habeenkii meeshii baan seexday dabadeedna waxaan ku jiray waan aniga waxaan u socdaa xagga iyo yani eastern province ilaa iyo waxaan ku sii socdaa into the ilaahay yiraahdo marka waa dewa sidaas oo waagi markuu bariyay inamada habeenkii dhamaan sheekaysanaynay waagi markuu bariyay bas yaro oo aan coach weyn ahayn oo nyanyuki ilaa iyo siyolo ku socdo ayay yiraahdeen igeeyeen meeshii bay geeyeen kiiban raacay siyolo waa magaalo aan ajaayba taariikh dheer leh in yar ba ka soo qaadaya maanta haduu ilaahay yiraado intira ka soo qaaday intaan u gelin wax yar hal ahaada marka siyelo basan horu sheegay waxay ka mid tahay magaalooyinka lixda magaalo ee internet magaca Kenya intona bixin ama xurriyada qaadan lixda magaalo ee dadka Soomaalidu ay qayb ka ahaayeen qaybna lala deganaa magaalada Siyolo sida ka muuqata magacu asan waa Isilo deegaanka magaalada ama aasaaska magaalinta waxaa lagu bilaabay dad Soomaaliyeed oo ahaa ciidamada Ingiriiska dadkaas waxay ahaayeen reer Wagooyi oo badnaayeen walaw ay markii dambe dad joog kale waxaan ugu badnaa qabiilka durbaantaha iyo isaaq ayaa u badnaa waa laga helay qabaailo kale waan ku arkay sida marteen waxa kale oo deganaa oo dhabar ku hayo xoog u deganaa mareexan oo xilliyada arkood mareexanka dhulka laga saaray oo dawladda Kenya la dagaalantay taana qaybaheen dambe nolosha Kenya kaga hadli doona Siyolo markaa waa magaalada Nyanyuki markaas ka soo dhaadhacdo ka soo socoto Siyolo waxa weeye waa dhaadhac waxay ku taalaa buuraha hoostooda waxa dusha sare ka jirta meesha la yiraahdo Meru oo jaadku uu ka baxay Maqashiin iyo Embu oo caasimad looga dhigay maxaa la yiraahdaa gobolkan Eastern Province caasimad looga dhigay aan Burta Mount Kenya ayaa aad uga fog Burta Mount Kenya qabowga iyo dabaylaha iyo duufaanada ay soo tabiso ayaa soo dulmara Siyolo buuro waaweyn oo aan ka sheekeyn doona oo u dhaxeeya magaalada la yiraahdo Mar deegaanka leeda Marlal iyo Marinley iyo Leshamis magaalooyin ah oo la yiraahdo oo hore barnaamijkeena ku soo qaadan doona qaybaheena dambe buur ku yaala oo waxa jira ajaayib ah iyo buurti qabiilka Rendin la yiraahdo ee kutubta ku gubeen ee axdiga kula dhigteen reerka la yiraahdo Aria oo ka tirsan qoomiyadda Sambur ama Sambure ama Sambur waa daayaan ka hadalnay Siyolo markaa laba mar oo horan imid dadan ehelnahay oo kharaabanahay ayaan ugu nimid
ومقالو مركا داد البحا داد كالصومالية دقا وداد البحا وداد رنتي مركا اكتو كينيا داد كا قيبنو حدقي نودرن بروفنس و داد كا غارسية وچير يمندير قرنو حدقي إستري بروفنس وصا حد دان دول تاقنو سييلو مسابيت ين ماشا اللي رادو مويالي دادنو حدقي داون كينيا وحا اللي رادو و سيدا قبلادا يعني وحدقي مقالو ينك سيدا ناكورو نيفاشا إلا يكسومو الدوريت دينا عكال واحد دقي مغوري دافتا إلا يو مغالذي لو رجري دافتا إلا يو خوست حدك كين تنزاني يكينيا دينا عمركا دوغي بطي موشي إيو مغا دينا عاوغي سنجيدا إيو مغرنغوري إلا إدار السلامنا ساسي وتحيهين مركا دادنا وددك قدها دقن دادنا وددك قبل كان باري دقن دادنا وددك دقن قبل كان وغويه باري وددك دقن siyolo marka dadka Soomaalidan sheegay yaa degan waxa marka lixdankii si toos ah gacanta ugu hayay bulshada Soomaaliyeed sida aan taariikhda ku hayo waxa dhacay dagaaladii Soomaalida lagu qaaday iyo amnici iyo dibaateyntii iyo shift awardkii wixii loo jiray iyo markii day xurriyadda 36 ay soo dhawaatay meelaha Soomaalida laga barakiciyay ee laga riixday bay noqotay waqtiga waxa jirtay magaalada xibnaha kasoo baxa ama dadka xilibanada ah tirada ugu badan ee Soomaaliya ah ilaa ay heer ay gaaraan maanta ma garan karayo in maanta xilibana kasoo baxaan qoomiyada nimanka liyaad beesha liyaad poran ayaa xoog u soo gashay nin loo oran jiray mudane gudana oo aan ka sheekeyn doona asagana taariikhdiisa oo dadkii diyaaradu la dhacday magaalada Masabit ku geeriyooday ahaa ayaan isaga dul taagi doona qaybaheen hadda taariikhdiisa iyo waxyaabaha deegaankaas ka dhacay siyolo marka sida magaca ka qoran waa isilo marka ingiriiska markuu dadka meesha dajiyay beerihii chaadkana kama fogo chaadka laga dhisho magaaladaasi ama laga deeqo waa dhowr iyo 20 nooc oo kala gidsan oo nooc walba leh waa magaalo marqaan oo dadku cirka la wado marayo de ninkii de baalka cunan baan ka wadaa waa magaalo marka bartida u fiican oo soo dhawayn wanaagsan leh oo qofka haduu doono uu ku nagaanayo uu ku noolaanayo oo joogayo taariikh marka badan oo magaaladaas ay leedahay iyo qaabkeeda ayaan meesha ka sii wadi doonaa marka dambe waxaan ku soo dhawaanayaa magaaladaasi habeen umbaan u hoyday subaxii waxaan ka raacay baalkan la yiraado trailer ama isjid ama isjid ama degadeere niba magacu u yaqaano siyolo waxaan ku soo noqon doonaa dowladka magaalada Siyoolo waa 1 kilometer marka iyada ayuu laamida ku eegay marka koojadka iyo basaska awood uma laha inay dhulka jagacda ama jayga ama araturka inay maraan awood uma lahayn inkastoo ay jireen Garissa iyo Mandera iyo Wajir ay jireen kuwa mar jiray oo kaabanada ama plastraha loo dheereen jiray laakiin halkan way ka duwan tahay trailerihii marka aan magaalada ka raacay waxa wato ni Soomaaliya gowarida waweyn ee trailayaasha ah ee u socda dhinacaas iyo yaani ku sii socda magaalooyinkaasi Masabit iyo Moyale ilaa Ethiopia u socda waxay wadaan alaab iyo bagaash iyo wax ay keenay ka qaadeen markay soo noqonayaan waxay soo qaadaan xoolo nool sida lo'da ugu badan wax la soo qaado lo'da ugu badan iyo ariga waxa kala soo qaada baasha liyaado baradhada oo keen Ethiopia laga keeno baasha liyaado tonto Ethiopia laga keeno iyo avocado marka goboladaas oo dhan Wajir iyo Mandera iyo Garissa Moyale iyo Masabit iyo Siyolo gawaarida inta badan mar ee taraagiyada dad Soomaaliyo ganacsataas kale gaarigi marka aan raacay khidmadii laga qaaday dadkii aan ka noqday magaalada ugu horeysay ee aan quraac u joogsano waxa leeyahay Ajbox marka waxay ku tahay Siyolo marka laga baxo waa meesha ay ka bilaabmayso qoomiyadda Samburu marka Samburu waxa ku yaala meeshaasi park weyn ayaa ku yaal waxay leedahay dhix xilliyeed wadiiq yar oo biyo ah oo xilliga roobaadka ama dusha roobka ka daan ay muuqato laakiin mararka inta badan igaga laakiin marka dhix xilliyeed ah waa tuulo yar Jabox ciidan ba joolis ah oo ilaaliya kuwan wildlife ka ama ciidamadan yani ilaaliya duurjoogta tuulo yar weeyaan ma aan filaynin
ماشي هسينا انك اركي دونا دات سوماليا انك اركي دونا دات كمركا وحاب اللوضي ريفت فالي قد كان غاون لبدا قيد ستا ايا انو باللوضي وبرنامج كي ناسي وانت بدان وكو قطم الدونا تولدي قولي عبان ودا دعني هوتيل باكو يالا حال هوتيل ايا كو يالا غرغد يعني دس يوحل اسكو در طريق وان قولي حقاك سنة هين ماشي مركان وقالني سيدا مركان قده وصوه قالي دل دمعينا خاشين واحد دل بضو لابا انا نصوماليا ايا انا ولا شوضا ايا وماشي تاقن والسلام عليكم وعليكم والسلام لابا ويلو ايا ولا شوضو شلس يعني رنتي بوربوران او ما شاء الله قروح اي كم وقتو او اد وقوح بضانو اد و بوربوران ويان داد كديغان كانا وداد عاتا وعاتا وويد او رفاتسان وانتو لدو بضان بنانكا يدلادة أيها وفافرديان وتدو حيا معهم مركا داد كميشا كبلاو دي يقومي دا حسي أيان كسو دوان دوانا مردو إنما دي يا إيه قبر دي الله إنا ديرو سو دوو وحالي قولا حالي أف سومالي آد آم برحنين وآد مودد إمن كين هو غوية كين مدين إنما دي متكمي دا إنتا إنو غراء ليسين أيان تيوكسو بودو حيري إنا ديرو كل وانكو أركا ياي نين حبريو نساتحي حاجات كتمت مكاسا كيو ور حبري نيس باتات غرانيسو وبو الهي مهديه ور بلورت بلورت وحان عنن هلا سيورتا وانا وان حمو حمو ابو حان كو حمون تيرتو بلسيا ان كلو ييره كي كلا ييميت اسلا سواشي ييره وحاك ور ياره ور ور حبري نيس يو يعيد دون سب وانا هاي بلورت راشين سيو وحنو او مخا بلورت انا سوريسن قريعده يو شاه يو ادويه يو مناس بها لورن جيري يو waxbaa waxa yar oo la yiraado kraanka oo ah hilibka oodka hilib yar waxa loo jiray hilibkan yar yar ee luqmadana aan ahayn oodka oodka aan ahayn kalaan kalmeen loo jiray kalaankanka oo yaa la siiyo maxaa la dhacay waa la cararay maqal haya marka inaan baa gabadha walaashooda maqal haya ho saddexdooda aad moodid ma taano war maslanta aydan wada qasay kiyaatiga ama tanzaniyanka hooyada saddexda hal mar wada dhasho maamultaatu way u yaqaanan hooyadii saddexda hal mar wada dhashay marka waxaan ku yiraahdaa war ma mataanatin maye mataanmanina waa kala waweynay ween iskuugiin waxa muddaan isku jahan gooyay bal iyo rama maxaa meeshaan idin keenay dadkan qaawan maxay idin dhax dhigay marka inaga inamada kamid ah wuxuu yiri niyo anagu raasiyo labanahay siyo laban ku dhalanay abeen askari buu aha askartii hore ee maxalliyada dawladda Kenya u shaqeynaysay oogeyna wuxuu ahaa dadkii dhulkaan loo keenay ciidamada Ingiriiska halkan marka aabeen ba meheradan loo iibiyay beer ka dambeysa oo weyn oo aan markaasii waxba dalka ka baxin oo meesha gadaashay ku taalay waxaan anaga iskale halkan aan deganahay hooyana way joogtaa hooyana ma joogtaa bal hooyana igeeya xaqida ma tagno islaanta waa wada baxba waa islaanta wax dhan karinaysaa islaanta waa tabax oo waa waa tawax karinaysa cuntada oo meeshii ku jirtay oo wax soo karinaysa gabadhii oo maqal haye labadaan nina midna waa degdeg midna waxa weeyaan asagu nasiyaayo kolba mid ba shaqay degdeg yani kabriyeri wariyare oo waa tashateene oo halkaana degantiin halkaana degana ee dabal waran adigu xaqad ku socota aw reerkiini anigu dalan baabi waan iska hayo dabeelahan iska keysite ba yani waa balbal ii waran madiko hooyo halkaana iska joogna islaantu iyaduna waxad moodaa in eminka dhulka ka timid sida uu hadlayso haday sawaxiliga noqotana deewaa sidii sawaxiliga afkiks sawaxiliga sidii si ugu hadlayaan haday noqoto in af Soomaali ku hadlaana baa af Soomaaligi oo baraxnayn halkaasii iyo wixii halka ka bilowday iyo magaalooyin badan oo nagu soo socdo iyo nin oday oo Maxamed Jaamac la yiraahdo oo dhinaca Turkana ka soo rogmay oo tuulada ku xigta oo liyada Marinley oo iyadana hotel weyn uu ku yaalo oo gabadh dhul bahanta ah oo beesha Cali Gari inay tahay lagu yiraahdo Cali Gari ama hayaag labada mid ah ayaan ku kulanay Maxamed Jaamac oo qabo haaskiisana ay tahay Turkaano wixina dhaxmaray iyo sheekadii halka aan aniga ninkayna dhaxmaray iyo barnaamijkeena hoogiisi qaybteena dambe hadii Ilaahay yiraado ayaan ku soo qaadan doonaa waxaan idin leeyahay wixii talay iyo tusaalaha waxaad inoogu soo hagaajisan airo@gmail.com dadkam waxaan kaga tagaynaa fiya maalinta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.